walaal muhsiniin oo ku kala sugan Mareykanka iyo sidoo kale qaarada Yurub ayaa deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan oo ay u soo wakiisheen telefishanka Star soo gaarsiiyay dad danyara oo ku nool xaafada Gantaalaha ee magaalada Hargeysa waxaana uu goorayntii halkaas ka hadlay Maxamed Xuseen Jaamac oo ku hadlay afka telefishanka Star waxaana uu faahfaahiyay hawsha khayriga dawladeed sida aad la wada socoteen bisha Ramadaan ee barakeysan waxa telefishanka Star iyo dad محسنين أو إسكاكا شادي لنا قودين تا دادكا ربادان تا داير تا أي كو هاو لانايين مدوين كيو دن بيي إن أي غارسيان راشيكا كالدوان يو وحيابها باهيو دا وحكاتر كرا إن ماان تا قيب تالباد أو أه إن راشيكا نوعي ديسا كالدوان وحا كو سوكر داي إن لحوشا أي قويسيسكو باهي دا وينا أو قبان يدونا أو أي إن سوصار تاي إن سكادا كاي دور إي ديغانكا oo la shaqeysa wasaaradda deegaanka Soomaaliland markaa intii hore ee raashinkan qaybinay qoysas kale ayaan maanta halkan ugu qaybin doonaa hadii la yiraahdo oo sida aad arkaysan aan soo gaarsiinay waxana xaafada la yiraahdaa xaafada ay dadka dayrti ay degan yihiin ee iskuulka Shuuriyo Boorash dankooda waxa halkaasii ka hadlay qoysaskii danyarta ahaa ee deeqda raashinka la soo gaarsiiyay waxayna si ballaaran ugu mahadceliyeen cid kasta oo deeqdan ka qayb qaadatay inay soo gaadho xaafada waxaan deganahay sheeda waxaan la soo gaarsiiyay raashinka dhammaystiran ee sonkor iyo tayn dhuxul iyo saliid iyo bariis bile tisaat allah khayr wixyaalkii nalaga soo saarayna wax khayr qabe allah ugu bedelay haweeyaan haydan dee raashinka nagu caawisay waan ugu mahadnaqaynaa aakhiridii adduunyadaba dadka muxsiniinteena soo gaarsiinay waan ugu mahadnaqaynaa wana bil ramadaan khayrkii barakada allaha siiyo annagana allaha nagu anfaco waan ku mahadnaqaynaa caawimada lana siiyey ilaahay ka jisaay siiya intana siisa waxa weeyaan labaynano xanuunsanayo xaydayaan xaafaday joogaan ka mas-uulah ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo dadkii noo kaasoo noo soo gartay noo soo ee nagaasime inta noo sidee shaqaalahaana ilaahay caafimaad saayo sareecna ha siiyo insha Allah waanu ka gudoonay ilaahay ka sii keenay ajar iyo khayr Allah ka siiyo sidee soo gudoomeen anaguna waanu uga qaadanay alxamdulillaah rabbil caalamiin salaan iyo kashkii laabta ka soo qodayna waanu soo dirayaa sida hooyeyal duco Allah idinku siiyo waanu ducaynaynaa dadka khayr waanu ducaynaynaa ilaahay inuu cudurrada iyo caqabahana inaga duwo insha Allah wax barakalana halkii laga soo qaaday u dhigo xasanaadka miisaanka xasanaadka lagu saarto hayo khayr Allah idin siiyo waa noo keenaya kuwa noo sidaba khayr Allah siiyo hooyo Allah idinka jisaay siiyo